maanta waxaan ka hadlaynaa baabuur iyo traffico iyo sidii dadka loo kala wadi lahaa. Shalayna waxaan ka hadlaynaa xabad. Marka xabadii waxaa lagu beddelay xeer, xeerkuna wuxuu keenayaa xarig. Waxaan furaynaa hadda wuxuu ahaa meeshii dadka lagu xiray. Macnaheedu waxa weeyaan yihiin calaamadihii nabadda iyo nabadgelyada iyo inaynu la mid noqonay ummadaha kale caalamka ee deriskeena laha ama caalamka. Sanadka 2024 oo ay maalmo ka dhiman yihiin waa sanadkii guusha Soomaaliya. Inkuna waxaa la rabaa inaad la janqaadaan annaga wasaaradda amniga ahaan oo korjoogteynta ku leh waa indhiis aan tagaynaa. Wixii waajibaadkaygaana waan ka soo baxaynaa. Laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan adduunyadu wixii ay nagu haysa way naga qaaday. Cunaqabataynti dhaqaalaha way naga qaaday, tii hubka way naga qaaday. Teenniiba harsan oo ay tani bilow u tahay isku tashigaas. Saas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ka soo baxno siday adduunku maanta inoogu muujiyeen inaynu nahay dad mas-uuliyiin ah iyo dowlad mas-uuliyiin leh oo lagu aamini karo wax walba. Inaan inaguna isku tashanno, is-aamino, dalkeenna iyo dadkeennana ku tashanno, horumarkiisana ka shaqeyno.